Jeffrey Dahmer waxa uu ahaa mid ka mid ah dilayaasha ugu naxariista daran, ugu ahmaqsan, ugu bahalsan ee soo maray adduunka, una dhashay waddanka Mareykanka. Sida la sheegay, dabeecaddiisu ahayd mid iska degan, taasoo xitaa khaldi jirtaba booliiska ayaa waxay ka dhigtay yaaliri ninkan in muddo 10 sano ah ama 10 sano iyo dheeraad uu geysto dilal kor u dhaafayo 17 kiis. Jeffrey Dahmer, oo sida muuqaalkan aad ku arki doontaan sheekadiisu ay tahay mid aad iyo aad u xooggan, ayaa haddana mar dembiyada uu geystay laga joogo 30 sano mar kale indhaha caalamka ama dhegaha caalamka ee soo gaaraysa sheekadiisa. Maxaa keenay aan muuqaalkan iskula aragno? Assalamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaad mar kale ku soo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cismaan oo soo yi channelka Hoso Pro, sidoo kale Facebook page-ka Hoso Pro. Inta badan ma dhaho, balse maanta waan dhahayaa iyo weliba waxaan u malaynayaa xitaa wixii hadda ka dambeeya inaan idin xusuusin doono. Haddii aad naga daawanayso YouTube ama haddii aad naga daawanayso Facebook-aba, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like waa u muhiim, muuqaalkan like saar, waana kaaga mahadcelinayaa. Mid kale waxaan ku xusuusinayaa, haddii aad tahay qof jecel muuqaal samaynta, waxaa jirta koorso aan sameeyo oo la yiraahdo noqo muuqaal samey ama noqo youtuber tayeysan. Insha allah muuqaalkan dhammaadkiisa waxaa jiro box kuu soo bixi doono. Boxkaas ayaadna ku dhufanaysaa si toos wax uu kuu geynayaa website-ka ay koorsadu ku jirto. Haddii aad bangi aad ku iibsanayso, bangiga ayaa toos aad uga bixin kartaa. Haddii kalena si toosa waxaad ula xiriiri kartaa WhatsApp-ka meesha kaaga soo baxayo. Meeshaas ayaan markaasi laga hagi doonaa haddii aad waddankii joogto ama aad rabto qaab kale inaad ku bixiso aan bangi ahayn. Okay, inoo bilaaw markaa sheekadeena. Dahmer, sheekadiisa bilowgeed intaanu u gelin, horta waxaa jirto ninkan mar la wareysanayay ayaa waxa uu yiri jumladan ama hadalkan: Killing wasn't the objective, I just wanted to have the person under my complete control. Waxa uu leeyahay, aniga inaan dilka geysto ama inaan qof dilo muhiimadeeda ugu weyn ma aysan ahaynba. Muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd in qofkaas aan gelsho xaalad uusan iiga tegi karin, sidoo kalena aan waxaan rabo uga samaysan karo oo uusan i diidi karin. Taas ayaana xitaa ka dhigi jirtay in qofka marka uu dilo xubnihiisa muhiimka ah ama xubintiisa taranka ahaato ama xubnaha muhiimka ah ahaato in uu qaato uu meel dhigto, sidoo kalena yacni lafaha uu waxyaabo kale ku sameeyo. Sheekadan ugu imaan doona, balse aan kasoo bilaabno hortan yaraantiisa. Jeffrey Dahmer yaraantiisa waxa uu la noolaa waalidiintiisa, hooyadiisa, aabihiisa, waxaana jiray sidoo kale wiil kale walaalkiisa isaga la dhashay oo ka yar. Haddaba hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa waxay ahaayeen layiri laba qof oo aad u dagaal badan oo muran badan, halka mar oo ay kala aamusi jireen layiri marka ay guriga isugu yimaadaan waalidiintiisa, waxay ahayd laba midmidood mid ah in hooyada suuxdo ama kiniini ay cabto ama uu aabaha guriga ka maqan yahay midkood. Inta kale dagaalkooda iyo buuqooda ayaa mar walba taagnaa. Jeffrey sidoo kale waxa uu ahaa wiil aad u aamusan, su-aalo fara badan qabo oo waalidiintii u weydiin lahaana haba yaraatee qof dheg jalaq u siinaya aysan jirin. Xitaana ma uusan lahayn wax hobi ah ama hiwaayad ah yaraantiisa, ilaa iyo markii dambe uu aabihiisa uu ka dareemay inuu xiise u hayo bakayla yaroo dhintay. Aabaha oo laftirkiisaba ahaa yacni qof oo research chemistry ah, ayaa waxay ka dhigtaba inuu isyiraahdo wiilkaaga waxa adiga aad xiiseynayso ayuu asna sidoo kale uu xiiseynayaa, oo tii ayaaba keentay markaa inuu aabaha uu baro wiilkiisa sida lafaha xayawaanaadka yacni la isugu keenkeeno ama loo kala qaadqaado. Balse aabaha waxa uusan ogeyn in taas ay ka dhigi doonto waxa wiilkiisa uu kula kici doono dadka uu isaga dilayo. Wiilkan waxa uu bilaabay markaa da'diisa 13 meelahaasi markay ahayd inuu sawirto inuu qof dilo. Waxaa la leeyahay 13 jir marka uu ahaa waxa uu rabayba inuu dilo qof da'ahaan isaga ka weyn ahaa oo orod sameyn jiray meesha uu soo maraayo, ayuu wuxuu rabay inuu intuu u fariisto uu bir ku garaaco kadibna markuu dilo yacni wixii uu ku sameeyo. Sida uu mar danbe sheegay Nasiib Wanaag, ninkan maalinta uu ku talagalay inuu meeshaas fariisto maba uusan soo marinba ninkii uu rabay inuu dilo. Sanado kadib waxay noqotay in hooyadii iyo aabihii dagaalka badnaa inay kala tagaan. Markay kala tagayeenna, wiilkii yaraa waxa wadatay hooyadiisa, wiilkii weynaana oo ah Jeffrey waxa markaa uu raacay aabihiisa. Hase ahaatee aabihiisa oo meel kale shaqo kale darteeda intuu isaga tagay ayaa waxay noqotay in wiilkan uu keligiisa noqdo. Wiilkan oo u bartay kelinimadiisa haddana markaasi cidloobay ayaa dee waxa uu iska sii noqday isagoo weliba da'diisa ay yartahay inuu noqdo alkoliista yacni qof aad iyo aad qamriga u caba. Tii ayaa waxay ka dhigtay markaa
inuu exercise-keedu uu bilaabo waxa uu jeclaan jiray inuu sameeyo oo ah bal inuu isku dayo qofkii ugu horeeyay inuu dilo, taasoo dhacday bishii juun ee 1978. Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama websiteka midka aad doonto. Wiil 19 jir ah oo la yiraahdo Steve ayaa waxa uu ka soo waday wadada. Wiilkii xaflad ayuu ka soo baxay, wuxuu yiri haa okay, yacni meesheed ama gurigeygan maaragtay kusii dhammaystiranayna xaflada, sidii ayuu ku soo waday gurigiisuu keenay. Kadibna wiilkii Steve waxa uu rabay xaaladda inaysan fiicneyn markii uu arkay ninkan qaabku u dhaqmaayo inuu guriga isaga tago, balse ninkan maba uusan rabin in laga tagee. Waxa uu wiilkii ku garaacay markaa biraha lagu jamacsado. Kadibna day qof birtaas lagu dhuftay ma soo jeeday, haddana ceeji ayuu ugu sii daray. Wiilkii markuu meesha ku nafbaxay ayay noqotay da ninkani qofkii ugu horeeyay intuu dishay uu keensaday waaye, yacni inuu bafan ku dulqaado. Waxay noqotay markaa inuu jarjaro xubnihiisa oo weliba isugu aad aadiyo qaab aysan isku lahayn, xabadkii lugaha bis inuu isku kabo, xaloosha inuu ka dhex saaro, yacni lugaha iyo gacmaha inuu gooni isugu dhejiyo. Xubnaha muhiimka oo kale ayaa la leeyahay inuu kala baxay uu meel dhigtay, intii kalena waa uu aasay god ayuu gelshay. Okay, waxaan kaloo sii raacsanayd in wiilkaasi marka uu dilay xitaa yacni jirkiisa ama meydkiisa uu ku xadgudbay oo weliba kufsi u geysto. Intaasi kadib Jeffrey ilaa iyo 9 sano soo xigay wax dil ah ma uusan geysanin. Waxa uu rabooday ama uu ku biiray baa ciidanka, balse waqti yar gudihiisa waa la soo eriyey maadaama uu ahaa nin aalkoliista oo aad iyo aad u khamri cab badan. Sidoo kalena waxaa lagu helay waxyaabo kaloo yaryar oo uu ku mataystay in dhowr mar xabsiga la geeyo, haddana la soo daayo. Ugu dambeynse markii dambe waxa ay noqotay inuu ku noolaado guriga ayeydiisa, halkaasoo uu ka sii waday markaa hawshiisii. Ayeydiisana markii fahmi wayday qaabka uu dhaqmay sida uu yahay ayay guriga ka soo saartay, kadibna waxa uu soo degay meel u gooni ah isaga si uu u noolaado. Balse Jeffrey marka uu soo noqday keligiisa ayuu waxa uu sii laba jibaaray dilalkiisa. Waxa uu ka soo ugaarsadaa meelaha baararka ama wadooyinka. Intaasi qof uu dilayna waxay iskugu jireen dad oo la yiraahdo dadkan oo kalarada kala leh, sida madowga oo kale ama dadka latinoska ah. Dadkaas ayaa waxay u badnaayeen dadka uu dilay Jeffrey oo gaarayay ilaa iyo 17 qofood. Markan dambe uu dilalka geysanayay waxa uu adeegsanayay markaa daroogo. Qofka daroogo ayuu cabitaan ugu daraa. Qofkii marka ay noqoto inuu suuxo oo kale ayuu waxa uu la soo baxaa mindiyo la kululeeyay, waxa uu isaga diyaarsaday. Sidoo kalena xitaa bahalkan drillerka oo waxa lagu dalooliyo ayuu waxa uu isticmaali jiray dhibanayaashiisa ama dadka uu dilayo. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah dhibanayaashiisa oo weliba ahaa wiil madow ah uu ku sameeyay wax oo qof bini'aadan ah aysan ku soo dhici karin. Drillerkan ama bahalkani derbiyada lagu dalooliyo ayuu maskaxda intuu kaga dalooliyay waxa uu ku shubay markaasi aashid. Waxa uu sameyn jiray kabasa kow xitaa inuu meydka kufsado ama uu la seexdo waxuun ku sameeyo. Sidoo kale kan uu dilay waxa uu xitaa kala bixi jiray xubnahooda muhiimka sida xubnaha taranka, wadnaha, keliyaha, waxyaabahaasi oo dhan. Qaarkood wuu cuni jiray, qaarkood ma aragta dee wuu anshaxumeyn jiray. Waxaana kaloo xitaa sii raacsanayd in ninkani uu meydadka ama dadka dhibanayaashiisa uu qaabkaas ula dhaqmo u dilo uu sawiro ka qaadi jiray. Qofka marka uu daroogeeyana sawir ayuu ka qaadi jiray, marka uu dilo kadibna sawir ayuu ka qaadi jiray, marka uu jarjaro xubnihiisa iyo wejigiisa iyo meelahaasi soo agdhigana sidoo kale sawiro ayuu ka qaadan jiray. Haweeney madow ah oo ninkani daris la ahayd marka ay dacweyso oo shanqartiisa waxyaabaha uu sameynayo ay ka shakiso booliiska ay markaasi ay ignore gareen jireen ama aysan waxba ka soo qaadi jirin. Sida ay arintiisa usoo socotay marka la joogay sanadkii 1991 weliba bishii July ayaa mid ka mid ah dhibanayaashiisa oo madow ah oo la yiraahdo Tracy waxa markaa uu ku casuumay gurigiisa. Waxa uuna rabay sidoo kale inuu mariyo wadadii uu dadka kale marin jiray. Hase ahaatee Tracy ayaa marka uu guriga yimid waxa uu dareemay ninkan xaaladiisa iyo gurigiisa inay wax si ka yihiin oo aysan caadi ahayn xaalada. Haddaba taas ayaa ka dhigtay Tracy cabitaankii ama ninkan waxa uu ugu talagalay oo ka mid ahayd dabinkiisa inuu cabin
halka uu Jeffreyna u maleeynaa ninkan inuu cabitaankii cabay balse meeshii markii ay noqotay markaasi inay ku dagaalamaan ayaa waxa Tracy ay noqotay inuu meeshii ka soo baxsado tii ayaana sababtay in ninka Jeffrey xaaladiisa ay adduunka u cadaato booliis ayaa gurigiisa tagay kadibna waxaa la weydiiyay in oo maaragtay gurigiisa la baari karo gurigiisa ayaa sidii lagu baaray waxna booliiska ay arkeen wax waliba oo isaga ninkan uu guriga ku qarinay they found was an apartment full of pieces of people oo ay ka mid yihiin xubnaha bini'aadamka lafaha bini'aadamka dhiig waxyaabo jarjaran sidii ay noqotay in lagu soo xiro bahalkii weynaa ee Jeffrey Dahmer taariikhdu markay ahayd 1992 xukunkiisa ayaa dhacay oo waxaa lagu xukumay sanado gaaraya 900 sano oo xabsi ah kulayda waa hal qof oo maaragtay uu baato 900 sano gaari kara ama meelahaasi balse waxaa loo xisaabay inta qof oo dilay oo xabsi daa'in ah balse Jeffrey Dahmer xabsigaasi xitaa 2 sano kuma uusan jirin sababtoo ah Jeffrey waxaa dilay nin kale oo madaw ah oo la yiraahdo Christopher Scarfer oo xabsiga ay iskula jireen 1994 markaa sababta oo hadda keentay ninkan warbixintiisa inay caalamka qabsato ayaa waxay noqonaysaa waxaa jira show Netflix ay soo saartay oo ninkani taariikhdiisa ama yaani sheekadiisa sida ahayd film ay ka soo sameeyeen showgaas ama musalsalkaas oo waliba dibanayaashii ninkan uu dilay dadkooda ay dacwad ka soo ogeen ama ay yiraahdeen ana lama soo ogeysiin xitaa sidoo kale waxaa laga reebay waxyaabo badan oo qaldan oo ninkan uu sameeyay wax kale ayayna ku kabeen dhammaantiin waa maasantiin inta muuqaalkan aad daawateen inshaallah inta muuqaalka la kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa nabadaad.